kulan warbaahineedkan ay magaalada Burco ku qabteen odayaal iyo waxgarad ku abtirsada mid ka mid ah beelaha deegaanka gobolka Togdheer ayaa waxay ku diideen xukunkaga yimid maxkamadda sare ee Soomaaliland waxaan odayaashan iyo waxgaradkan warbaahinta la hadlay ay si isku mid ah u sheegeen in aanay ku qancin xukunkaasi iyagoo baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha gudaha waxaanu ka cabanaynaa in kiis aanan qabin oo nalagu lahayn oo meel uu ka yimi aanan garanayn oo waj uu ku socdo aanan garanaynin ayaa waan yaa dhowr goor mar walba nalagu soo qoray waraaqo aanan waxba ka ogeyn waxaa tahay ninkii ugu sarreeyay cadaaladda waxa weeye maxkamadaadu waa maxkamaddii guud ee Soomaaliland waxa weeye oo wanaagsanayd maxkamadda ama aanu ka filaynay ama aanu adiga kugu niqiinay cadaalad hase yeeshee kolley dee ninkasta oo cadaaladdu wadaba dee cid baa ka hoos shaqaysa cidda ka hoos shaqaysaana wax walba way leeyihiin dad wax wanaagsan ka shaqeeyaana way ku jiraan dad waxun ka shaqeeyaana way ku jiraan waxaanu leenahay maxkamaddu waxaa loogu talagalay inay dadka iyadu kala jahayso laakiin looguma talagelin dad aan waxba isku lahayn inay iyadu sasudho gaarigaas iyagaas mid wax jiray maaha mid wax dilay maaha mid wax duqeeyey maaha mid aanu wadnay annagu maaha oo aanu daabadda waynu dhaqannaa dad islaamaynu nahay diin baynu ku dhaqannaa dhaqan baynu leenahay kiiskaa ma qabno ma qabno qaadana mayno waxaanu leenahay dowladda xisbiga talada haye kulmiye maxkamadaha siiba maxkamadda guud dee in laga warhayo weeye in laga warhayo weeye in la eego weeye in dadka madaxa laysu geliyo maaha waxaanu leenahay maxkamadda guud ha loo fiirsado ha la eego waxa laga qabto annagana go'aanka iyagu waxa weeye inaanan waxa qaadanayn kitaabka ilaahay inoo keenay ee nebi maxamed inoo keenay wixii aan nalagaga xukumo waanu qaadanayna waanu yeelayna wax kale yeeli mayno wallay naga too bilay naga taa salaamka hor imanays waxaanu rabnaa gudoomiyaha maxkamadda sare arrintaa inuu si aad u fiiriyo oo uu baaro oo uu eego xaaladdaas ay tahay waxaanu anagu qabnana maaha waxaynu laf iyo maaluhu reer dowladdii Soomaaliya aynu uga goonay cadaalad darrehe cadaalad darradii baa halkan dee xukunkan ku jirta taana yeeli mayno waxay u dhigantaa tii 47-kii lagu xukumay culimada suuratul nisa lagaga saaray diinta kitaabka qur-aanka mid u dhigantaa ayaa halkan ka muuqata xalay waa kii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne waa adigii hadlayay ee golayaasha marka aad la hadlaysay qodobkii aad kala hadashay aad baan u dhegaystay qodobaad ka hadashay waa la soo dhaweynaya waxaad tidhi wixii sharciga diinta islaamka ka hor imanaya iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland in lagu shaqeyn maayo waa la joojiyey tii baan la haysataa annaga tii dastuurka ka hor imanaysa diinta ka hor imanaysa qodobka aanu ku cabanayna mid meel adduunka kaga qoran maaha mid aanu qaadanayno ama qaadan doono ma aha aanu leenahay kiiska mid aanu qaadan karayno oo lidi karayno maaha Soomaaliland ha rogoma dhicin waxaanu leenahay gobolka Togdheer iyo inta gobollada bariba iyo jamhuuriyaddaba kama dhicintan oo kale da cidaan waxba geysan oo la xukumo waxaanu leenahay ma qaadanayno wallaahi ma qaadanayno billaahi ma qaadanayno waxaanu leenahay madaxweynaha wasiirka amuuraha gudaha ka diinta iyo waqaabta ka cadaaladda arrintaa ha la eego halkaa fidmaa ka soo socota ma yeelayno oo mana bixinayno nal kumana leh sidaasaanu taageer kaligu yahay maxamed mooto aerial tv magaalada burco